xarunta isku daweynta quraanka kariimka ee sunnada nabiga ee daarul tawba oo ka mid ah xarumaha dadka ku dhaqan gobolka banaadir ay u tagaan inay iska soo quraan saaraan xaruntan ayaa waxaa ka howlgalo sheekh cabdullaahi dowlow oo ka mid ah mashaayikhda soomaaliyeed xaruntan ayaa waxay noqonaysaa xarumaha ugu lacagta yar ee lagu daweeyo bulshada soomaaliyeed gaar ahaan bulshada ku dhaqan gobolka banaadir maalintiina waxaa laga qaadaa lacag qadarteedu dhan tahay $1 oo keliya halka cilaajyada kale lacago kala duwan oo intaasi ka badan laga qaado maalmihii dambe sheekha ayaa si firiya wuxuu ku daweynayay bulshada ku dhaqan gobolka banaadir waxauna tilmaamay in maanta ay ku eg tahay waa kuwaana qaar ka mid a bulshada halkaasi u caafimaad doontay oo ilaahay ku shaafiyey tufta sheekha gabadhan waxaan keenay iyadoo taagan oo lamoodo geed la jaray oo meel la seexshay iyadoo ah ayaan keenay ilaahay maadiis maskaxiya waa u joogtay labada gacmoodna waa u rooneeday laakiin inta kale waxay ahayd geed la jaray ma laabmaynin ma taagmaynin geed la jaray ummadda hortooda ayaan sida geedka dhigi jirna muddadii shan maalmood maalintaa joognay waa bisha 20th October 10 saac ay tahay saacadda galabnimo ayay hal mar soo booday iyadoo magacayga ku dhawaaqayso abaay faadun waa malaysa waayey meelahan fiirshay haddana gabadhii waayey oo isdhahayay quraansaarka markaas jiray usoo geli usoo astur maxay ahaato waa fiirshay gabadhii waa soo sasay mad wax la soo bursaday alxamdulilaahi warkii farxaddii naga badatay ilaahay baa mahad leh alxamdulilaahi sheekha daartaan animeed daarul tawba naxariista badan ummadda nebi maxamed loogu naxariisto waxa jooga ilaa qalqi fara badan joogo naxariista awadad ku soo raaceen ilaahay tuftii iyo qur-aankii sheekha ayaa ilaahay noola jiray xaruntaa markaa imaanaya aad aan xanuunsanay madaxaa maalin walba xanuun jiray bil walba bfaan iska daaweyn jiray midda kale waan barari jiray korkaan ka barari jiray xasaasi korka cuncun ayuu kici jiray alxamdulilah hadda waan nabad qabaa muddo shan sano ku dhow shan sano ka badan ayaan xanuunkaas dareemaya isbitaalo badan ayaan tegay waxay dhaheen xameetida waxaa kaaga jira dhagax madaxa waxaa ka qabtaa dhaktar neerfa u tega oo beexaani ku yaala neerfa ayaa madaxa ka haya daawooyin cirbadu ii soo qoray waxbana maana iskaga dareemin xaruntaana habrirta ii soo tilmaantay cilaajka daaritooba way keentay shayaadiin ayaa iga dhex qeylisay alxamdulilah haddana waa wanaagsana waan fiicanahay sheekh cabdullaahi dowlow oo isna goobta ka hadlay ayaa waxa uu bulshada ku dhaqan gobolka banaadir ugu baaqay in safarkii uu aadi rabay magaalada kismaayo ee xarunta ku meelgaarka ee jubbaland uu ka baaqsaday maadaama uu tilmaamay in bulshada ku dhaqan gobolka banaadir codsiyo fara badan ay ugu yimaadeen waxaan leeyahay nimanka xusaadda ah ee cadowga ah ee burcadiimeedda ah ee ka xanaaqsan ummadda muslimiinta in loo adeego loo shaqeeyo kana soo horjeeda lacagta yar in loogu shaqeeyo ama dadka tirada badan halkaa imanaya oo lagu qur-aan saarayo ee ugu talagalay inay ka hor istaagaan waxaan idin leeyahay muutuu bikaydikum cadhadiina ku dhinta qof kastoo muslim ay daawanaya ama ay daaban doonana waxaan leeyahay noo soo ducay insha allahu tacaala ducadaadana u baahannahay safarkii ee kismaayo aan ugu talagalayna waan baajiyey waxaan u baajiyey waxay tahay baahidiioo aada u badatay iyo dadkii codsiyada ka imanayay aada u bateen dib baan u dhigay insha allahu tacaala waana joogi doonaa ilaa sanadka cusub laga gaaray waan joogi doonaa insha allahu tacaala waana shaqaynayaa waxaan ku shaqaynaya waxay noqon doontaa $1 haddii aanan ka dhimin lagama yaabo inaan ka badiyo haddaanan ka dhimin laakiin $1 baan ku shaqayn doonaa qof kastoo muslim waxaan kaa codsanayaa waxa aan la dagaalama waa shayaadiin ilaahay ka furato yahuudii nasaara ah iyo kuwa suxare islaam isku sheega ummadda muslimiinta sixir ku baabiyey marka waxaan idinka codsanayaa inaad maaragtay noo soo ducisaan in ilaahay subxaanahu watacaala inaga guulasiiyey shayaadiintan aan kula jirno dagaalka sida horeyba ilaahay maaragtay inaga guulasiiyey cabdiraxmaan kambaala kalsan tv muqdisho